بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله الله سوماليد ميل كستو دنيا على aad ka joogtaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waan idin soo dhaweynayaa waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan qalbi furan iyo waji furan. marka horeysa videogan waa video yar oo maaragtay hordhaca oo rabo inaan maaragtay barasho yar u noqdo oo iskiin bar marka hore insha Allah taala aniga marka horeysa magacayga waxa la yiraahdaa Nimco Amal. waxaan ku noolahay Mareykanka. gabar waxaan ahay baratay qurxinta dumarka cosmetologist waxaan yiraahdaa maaragtay makeup-ka maxaa la yiraahdaa timaha cidiyaha wax kasta oo yaani qurxinta ku saabsan ama la xiriira ayaan ku takhasusay. waxaan xirfadan aan waday muddo dhan 20 sano alxamdulilaahi rabbil caalamiin. wixii intaan ururinay ayaan rabaa inaan imika soo bandhigo haddii Ilaahay idmo. channelkayga waxaa la yiraahdaa Nimco Total Glam. waxaan idin ku codsanayaa fadlan inaad subscribe gareysaan family-giina friends-kiina aad la share gareysid si ay walaalihiina kalena ay uga faa'iideystaan. dabcan waad ka heli doontaan programmada aan idin soo wada haddii Ilaahay idmo. bal intaynu makeup-ka iyo timaha iyo hawlahaas aynu u gelin marka hore waxaan rabaa inaan wax yar hordhaca aan ka bixiyo waxyaabaha aan bartay waxa kamid ah marka horeysa Ilaahay maqaarkan uu siiyay skinka waxa la yiraahdo qof walba siibuu Ilaahay u dhaliyay oo qof walba skinkiisu waa nooc u gaar ah wuxuuna u kala baxaa 5 nooc ayuu u kala baxaa skinkan Ilaahay nagu manaystay. dabcan marka horeysa waxa weeyaan waa oily type waxaan yiraahdo waa wajigayga dadka ka wajigayga oo kala weeyaan saliid leh qof aragti saliid leh dufan wajigiisu u leeyahay waxa kale loo gartaa finanka qof finan always wajigiisu u leeyahay waa oily taasi waa aniga. type labaad waxa weeyaan waa dry waa skin maaragtay qalalan oo dry ah oo jabaysa oo maaragtay qaraxa meel oran jiray qarax ah weeye taasi waa laba saddexaad waxa weeyaan waa normal waa mid maaragtay iska normal oo inta ma ahayn. ta kale waxa weeyaan afraad combination waxay noqon kartaa laba wax oo isku jira ayay noqon karaysaa. iyo tashanaad oo ah maxaa la dhahay tashanaad oo ah sensitive-ka waa dadka wajigooda always uu maaragtay sensitive ka yahay wax kasta wajigooda dhibsado weeyaan. shantaas ayuu u kala baxaa koleyto qofkii yaqaanayntaas ay wax u bilaaban yihiin alxamdulillah falillahi alxamdu Ilaahay ku siyaadiyo maaragtay aqoontaas aad taqaanid. laakiin dabcan amshuur dad badan waxaa jira aan yaani waxaas aan attention siinin marka horeysa waxay aad muhiim u ah u ah inaad taqaanid skinkaaga nooca uu yahay si aad skinkaaga aad u xaqabtirtid oo wuxuu maaragtay jirkaaga u baahan yahay aad nafacad uga heshid ayaa marka hore daruuri ah. suuqa markaad tagtid dukaamada oo aragtay ayalada wixii rasaysan haday noqoto skin care haday noqoto makeup qof walba waxa lagu talagalay wixii uu maaragtay jirkiisa lagu talagalay inuu meesha ka qaato. marka qaar waxa dhacda qofku haday luqadu u dhibayso iyo maaragtay waxyaabahan qofku uusan kala garan kareynin inuu maaragtay waxyaabo qalad iska soo iibsado oo dhibaato uga timaado maaragtay halkii uu islaha isagu wax faa'iideyso oo dhibaato ku noqoto maadaama uusan soo qaadan wixii saxda ahaa. markaas intaas ayaan rabaa inaan maaragtay aan ku soo koobo xoogaa waqtigii ayaa yara dheeraaday. bal timaha waan dib baan u dhigi doonaa timaha waxaan rabaa inaan fiidiyoda kale aan uga hadlo laakiin waxaan jeclaysiistay inaan bal skinka aan soo hormariyo. idinkana fadlan waxaan idinku codsanayaa maaragtay inaad markasta su'aalaha aad qabtaan haday timaha tahay haday makeup-ka tahay haday wax kasta tahay aad maaragtay aad ila soo socodsiisaan si aan u ogaado shaambooyada maaragtay jirka shaambooyada u fiican hadaad doonaysaan maaragtay nafaqooyinka conditionada waxyaabahaas oo dhan diyaar baan idin laahay. waxaana maaragtay dhiirigelinaya haddii aad maaragtay aad soo sheegtaan waxaad xiisaynaysaan mar walba inaan idin soo bandhigo dhiirigelin iyo farxad gaar ah ay aniga ay tahay.
fiidyada kale insha allah waxaan rajeynayaa inaad la socon doontid kulan dambe oo xiiso leh haddii ilaahay idmo mar labaadna waxaan ugu soo dhaweynayaa gacmo furan soo dhawaada walaalayaal intaynu ku kulmi doono fiidyada kale waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu